aga simo waaxidiyo ka socday wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ayaa magaalada Eerigaabo tababar la xiriiray barashada dastuurka iyo wadaniyadda halkaasii ugu soo gabagabeeyay qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Eerigaabo waxaana xidhitaanka tababarkaasi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Eerigaabo kala soo qayb galay maayarka degmada Eerigaabo ku xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta degmada waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta tababarkan bixinayay iyo maayar ku xigeenka degmada Eerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijid een runtii maanta waxaa inoo gabagaboobay tababar muhiim ah oo inoo socday muddo laba maalmood ah tababarkaas oo gobolka Sanaag golaheeda deegaanka ugu qabanaynay een barashada dastuurka iyo runtii xeerarka een waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiintana ka codsanaynaa inay runtii wixii ay halka ka barteen een gaarsiiyaan shacabkooda ugu shaqeeyaan ogaadaan xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu isagu wadanku ku leeyahay iyaga aad ka wasaarasan anaga programkan ama hawshaan wadnay laba qodob bay isku jirto qaybta een golaha deegaanka iyo qaybta arrimaha bulshada een qaybta golaha deegaanka wuxuu ahaa dastuurka iyo xeerka golaha deegaanka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada xeer 23 runtii oo ay xildhibaanaduna si fiican u falanqeynay si wanaagsan aan uga wada hadalay ayaguna ay waxa weeyaan si fiican ay u fahmeen sida ka muuqata ee aanu isla fahamnay dastuurkuna ah uu ka farcamay xeerkani sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka degmada guud ahaantood iyagoo isku duuban sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay noola soo shaqeyn doonaan insha allah arrimaha bulshada ee aan u gaarsiin doono farinta ah barashada wadaniyadda taasoo ay ku hagaysaan wax walba ku hagaayo hadday noqoto isku duubnidii hadday noqoto cashuur bixintii hadday noqoto nadaafadii magaalada oo ah inaanu annaguna kala shaqeyno sidii muwaadinku waajibka dastuurka ee lagu leeyahay u gudan lahaa hadday hore ahayd iyo hadday iminka tahayba runtii meel fiican bay noo maraysa horena xeerka iyo dastuurka waynu ku dhaqmaynay wayna kusoo dhaqan galay deemikana way soo dhaweynaynaa dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi soo xidhay maayarka degmada Eerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo halkaasina ka sheegay fariintan la xidhiidha barashada dastuurka ay sii gaarsiin doonaan bulshadii soo dooratay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland de horena wuu haynay waa si baraarujin la baraarujinayo dadka in la akhriyo oo u fiirsado oo uu ogaado ama garto xuquuqda ka maqan iyo sa u haysto labadaba marka waa arrintii runtii loo baahnaa anaguna waa taxgelinaynaa waan akhriyaynaa waana fidinaynaa si dadku uu fahmo waayo dadku wuxuu u baahan yahay qof waxna ka maqan yihiin wixiinaan fahmayn baa iska badanba waa inuu garto bas muxuu ogol yahay dastuurku muxuu diiday runtii arrin loo baahnaa weeye aad baa ugu mahadsantihiin agaasmeelka noo yimina waan ku soo dhaweynaynaa magaalo madaxda Eerigaabo soo dhawaadaan idin leenahay tababarkiina waa idinka qaadanay saan noo siiseen inaanu annaguna u gudbinaynaa insha allah waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Eerigaabo